بسم الله الرحمن الرحيم صاحب يالك سودوا هذا ورك وردون ميديا تي في قد بدأ ما أنت دين سو قد بندون وح قيبك مدحوين فرماجو أم وضم التناسلية شركة دولة يسود كلام ما ذحذ ما مل قبل جديد أول في ليه إنه مقدس كفرمو أحمد مدوب أعيد نسك سهر مريه كنا سو وجهن مقالة مقدسه سودوا كلا قد بدأ كلام دين سو قد بندون وح قيبك حلبان مهد صلاة أو أرن علوس كسو صار شركة فسيون اللي في ليه إنه كفرمو qodobada kale ee soo gudbin doona waxa kamid ah Ismaaciil Cumar Geelle oo jawaab kulul ka bixiyay arintii dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay qodobadaasi qodob kale ayaan saaxib yar idin soo gudbin doona balse intaan u gudagelin fadlan daawada muqaalkan marka koowaad like ino saar waa maalinta talaadada taariikhdu ku beegantahay 9ka Maarso 2022ka qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan ku soo dhawaada saaxibyal ayna ku bartay dabcan inuu magaalada Muqdisho ka furmo shir ay u madalsan yihiin madaxda dawladda iyo sidoo kale maamulada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Xamdoob ayaa goor dhow ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ciidamadan oo ku aad iyo aad u hubaysan ayaa wata ilaa iyo 3 Cabdibile oo loo sii diyaariyay waana ilaalada gaarka ah Axmed Madobe sidoo kale saacadaha soo socda ayaa lagu soo wadaa inay Muqdisho uu soo gaaro Axmed Madobe iyadoo oo sidoo kale soo dhawayntiisa laga dareemayo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho masuuliyiin kala duwan oo haatan ku sugan VIP-da garoonka ayaa dhamaantood yihiin kuwa wada sugaya wafdiga ballaaran ee Axmed Madobe la socda iyo Axmed Madobe intaba Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe ayaa ka qayb galaya shirka dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada kaas oo marka ka dhacaya afasiyooni iyadoo oo la filayo in shirkaas uu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkan ayaa ah mid wada tashi isla markaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka balse su'aashis weydiinta mudan waxay tahay madaxweyne Farmaajo macquul ma tahay inuu tanaasulo sidoo kale uu dalkan doorasho geeyo maadaama xilligan eedeynta ugu weyn loo jeedinayo isaga xilliga waxa muuqata xoga aan helin ay sheegayaan madaxweynuhu uu muuqdo mid ka tanaasulaya u tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya sababo badan oo jira awgeed waxaana rajo wanaagsan laga qabaa xilligan in doorashada Soomaaliya ay dhacdo isu soo dhawaanshii ugu wanaagsanaa ayaana markaan la helay maadaama madaxweynayaasha maamulada Jubaland iyo Puntland ay Muqdisho imaanayaan sidoo kalena ka hadlayaan arrimaha guud iyo sidoo kale masiirka dalka sawirada aad aragtaan waa ciidamadii Axmed Madobe iska soo hormariyay shirkan ayaan la filayaa inuu ka furmo afasiyooni oo dabcan la rajeynayo inuu ka dhaco taas ayaana waxay tahay tan ugu muhiimsan hadaba xilliban mahad salaad ayaa ka hadlay shirkan wuxuuna sheegay arrimo muhiim ah oo ku saabsan ka qaybgalka iyo sida ay wax u dhici doonaan mahad salaad ka tirsan xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa sharaxaad bixiyay shirka wada tashiga ee dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada maalmaha soo socda kaga dhacaya teendada afasiyooni mahad salaad ayaa markii hore eedeymo culus u jeediyay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday marka mudahaynta waqtiga ah ay ka dhamaatay isagoo shaac ka qaaday inuu fashil u horseeday dalka iyo doorashada xilbanaankan ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu kale irdheeyay dadka Soomaaliyeed isla markaana uu ku eedeeyay ama ku eedeysan yahay dambiyo dagaal sida uu hadalka u dhigay mahad salaad sidoo kale wuxuu intaas ku daray shirka dhacaya ama ka dhacaya afasiyooni oo ah meesha laga soo doortay 4 sano ka hor ay marka xilligan lahayd in shirkaas waa xilligan lahayd in doorasho ka dhacdo wuxuu yiri madaxweyne Farmaajo 4 sano kadib isagoo oo mudaxeelad ku ka dhamaaday dalkana aysan ka jirin doorasho heesis lagu yahay kale irdheeyay dadkii Soomaaliyeed dambi dagaalna ku eedeysan yahay ayuu xilligan halkaas kula kulmaya madaxda maamulada hore waxay u dalbadeen in aysan ammaankooda u baqayaan sidaas darteed shirku uu ka dhaco meel ka duwan madaxtooyada sidaas darteed waxaa la isku gartay in gudaha xalana uu ka dhaco shirkan waxaana la sheegay in ay tahay tan ugu muhiimsan afasiyoon oo ah meeshii markii hore doorashadu ka dhacday ayaana maanta lagu heshiiyey inkastoo aan si rasmi ah loo sheegin maalmaha ama maalinka uu sida tooska shirka u furmi doono balse shirka waxaa la rumaysan yahay in maalmaha soo socda uu markaa furmi doono iyada oo madaxda maamuladan u muuqdaan kuwo ciidamo iska soo hormariyeysi amnigooda ay si weyn ugu ilaaliyaan Saciid Dani oo hore u hadlay wuxuu sheegay in ciidamada gorgor la yiraahdo uu aad uga baqayo sidoo kalena uu sheegay in madaxda maamuladu cabsi weyn ka qabaan ciidamadaas dhinaca kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay eedeynta dowladda Soomaaliya u jeedisa Jabuuti kadib markii guddi ka socday warbixin ay ka diyaariyeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyada oo la baarayo faragelin iyo abaabulka jabhado hubaysan oo ay ka cabsatay Soomaaliya waa dabcan gabagabadii sanadka 2020 ayaa cirku isku shareertay arintan iyada xiisada diblomaasiyadeed
oo kacsan ay arintan ka dhalatay. Dowladahan ayaana safaaradahoodii kala rartay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bishii December ee sanadkii tagay isku arkay shirkii IGAD ee markaa ka dhacay dalka Djibouti, waxaana kulanka ay yeesheen ku helinayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxda urur goboleedka IGAD ee Djibouti ayay dabcan arrimo dhowr ah uga hadleen, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn u jeedisay Djibouti iyadoo ku eedeysay inay ka shaqeynayso burburinta Soomaaliya. Taas ayaana noqotay mid dad badan oo Soomaaliyeed aad uga farajceen. Madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka hadlay arintaas isaga oo sheegay in warkaas uu yahay mid waxba ka jirin, Soomaaliya iyo Djibouti yihiin dad walaalo ah sida uu hadalka u dhigay. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa xilligaas Djibouti ku kulmay, wuxuuna sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in markasta Soomaali iyo Djibouti yihiin dad heshadaan iswalaashadaan looga baahan yahay. Wuxuu yiri markaa, xilligan waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed ay gartaan waxa ay Djibouti u tahay. Madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagoo markii ugu horreysay ka jawaabayay eedeymaha dowladda u jeedisay Djibouti iyo xiriirka labada xumaada ee labada dhinac, waxa uu ka hadlay arrimahaas isaga oo sheegay in loo baahan yahay xilligan in la wada heshiiyo. Ugu horreynta, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in laga maarmaan tahay in la hagaajiyo xiriirka Muqdisho iyo Nairobi, isaga oo xusay in labada waddanba ay yihiin kuwa daris islamarkaana u baahan in xiriirkooda la wanaajiyo. Wuxuu yiri sidoo kale, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya way ku qasban yihiin inay wada hadalaan, wada shaqeeyaan, xiriir fiican yeeshaan. Labada dal dadkoodu weligoodba way wada noolaayeen, ayuu yiri. Taas waxay muujinaysaa in Djibouti markasta diyaar u tahay ka shaqeynta ayaha Soomaaliya. Madaxweynaha Djibouti ayaa sidoo kale sharaxay sababtii dowladda Soomaaliya uga jawaabi waayay markii ay ka carootay sida Djibouti u wajahday khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Djibouti cid kala dhexgeli karta ma jirto, ayuu yiri. Tan labaadna, hawshan waxay ku timid dalab uu madaxweynaha Soomaaliya ku soo bandhigay shirkii madaxda IGAD. Si kasta, waxaa muuqata marka in Ismaaciil Cumar Geelle uu arintan sheegay in ay tahay mid ay waxba ka jirin, sidoo kalena Soomaaliya iyo Djibouti ay yihiin dad walaalo ah. Saaxib, aragtidaada iyo fikirkaaga xilligan ma muuqataa in Djibouti muujinayso walaalnimo iyo dabacsanaan iyo sidoo kale biseyl siyaasadeed iyada oo ka shaqeynaysa danaha Soomaaliyeed? Saaxib, arrintaas ku soo gabina.